slow arkin anigu ma tiba haye waxaasta rabaya tus madareka un kamayno taarif lagalay aroska ta bagalay allow kila go tarme farxanda lagu taran saade tagnada allow kayer allow ilahow kayer waxaan tus lo arkin anigu ma tiba haye waxaasta rabaya tus madareka un kamayno taarif lagalay aroska ta bagalay allow kila go tarme farxanda lagu taran saade tagnada allow kayer allow ilahow kayer khadaro wa taabtayo barara had ku tamaysiyo tufaaxi adun heshe katali katali horumarinta qoys tixgali tixgali tirka axdiga katali katali horumarinta qoys tixgali tixgali tirka axdiga la tixgali tirka axdiga taabtayo barara had ku tamaysiyo tufaaxi adun heshe katali katali horumarinta qoys tixgali tixgali tirka axdiga katali katali horumarinta qoys tixgali tixgali tirka axdiga la tixgali tirka axdiga tirka tirka
kala tika tika xdiga.